kulanti wacan oo wanaagsan idilaahantiin baa daawadayaala kusoo dhawaada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caawa kale aad ka daawan jirteen barnaamijyada caawisnimadan caawa ah aan idin kusoo gudbin doono Ilaysa TV na waxaa ka mid ah khudbadii halgamaya Riyale Xamud Axmed uu ka jeediyay magaalada London ee caasimadda boqortooyada dalkaasi Ingiriiska iyo waliba barnaamijkii bandhigga Ilaysa waxaa kale oo aan meesha ka maqnayna kalimihi suugaanta. Haatan se ku soo dhawaada warkii caalamka iyo saaxiibka askari Cabdullaahi. mahadsanid galal xasan taa wadayaal qodobada caawa warkeenaha ugu doorka roona waxaa ka mid ah dagaaladii u dhexeeyay ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa kuwa gumaysatada Ethiopia oo halkoodii ka sii socda aashir ay isugu yimaadeen ururada mucaaradka ku ah wadankaasi Ethiopia oo ka dhacay magaalada Oslo urur cusubna lagaga dhawaaqay iyo jaaliyadda Soomaalida ogaadeen yah ee bariga Afrika gaar ahaan faraca abarsan oo qabtay shir si heer sare ah loo soo agaasimay qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan caweysnimadan caawa Ilaysa TV haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan wararka naga soo gaadhaya gudaha ogaadeen iyo soo natabinaysa xarunta dhexe ee jabhada wadariga xoreynta ogaadeen ayaa sheegaya in toddobaadkii la soo dhaafay dagaalada u dhexeeyay ciidanka wadariga xoreynta ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Ethiopia kor u kaceen dagaaladaasi hayaa askarta gumaysiga Ethiopia lagaga dilay saraakiil sare iyo askar aad u tiro badan waxayna dagaaladaasi u dhaceen sida tan 18kii bishan 2015ka dadah oo degmada dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan weerar gaadmo ciidanka wadariga xoreynta ogaadeen iyo ku qaadeen ciidamada gumaysiga Ethiopia oo halkaasi hawlgal ka sameynaya waxaa askarta daalan ee Ethiopia lagaga dilay 4 askari halka shan kalena lagaga dhaawacay 19kii bishan 2015ka caloola cad oo degmada Ibay Bare ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal aad u culus oo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen ee gobolnimada doonka iyo askarta gumaysiga Ethiopia ee ku sugan wadanka ogaadeen waxaa halkaasi askarta Ethiopia lagaga dilay 10 askari halka 15 kalena lagaga dhaawacay 18kii bishan 2015ka tuulada Sanxaskule oo ka tirsan degmada galaalshe ee gobolkaasi Nagoob dagaal ku dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo cutub ka tirsan oo si fiican u soo qorsheeyay dagaalkaasi iyo askarta hubada gumaysatada Ethiopia oo halkaasi iyagoo fadhiisi ka sameystay waxaa askarta gumaysiga Ethiopia lagaga dilay 17 askari halka 25 kalena lagaga dhaawacay 20kii bishan 2015ka deegaanka lagu magacaabo ina qambi oo degmada Sagag ee gobolka Nagoob ka tirsan dagaal culus oo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Ethiopia ee boobka iyo gardarrada ku jooga ciidda ogaadeen waxaa halkaasi lagaga dilay 10 askari halka 15 kalena lagaga dhaawacay shalay oo taariikhdu ahayd 24ka bisha 10aad 2015ka inta u dhaxaysa awaare iyo higloolay halkaasi oo lagu magacaabo dayr dagaal xoogan oo ku dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo fallaar ka tirsan iyo kuwa gumaysatada Ethiopia waxaa halkaasi gumaysiga lagu gaarsiiyay khasaare la xadle dhaawaca iyo dhimashada askarta gumaysiga Ethiopia ee halkaasi ka dhacay oo ah mid aad u fara badan ayaa waxay wararku sheegayaan in halkaasi lagu dilay korneylkii watay askarta gumaysiga Ethiopia oo lagu magacaabi jiray korneyl Aadan Boolis halka tirada ciidamada gumaysiga Ethiopia ee halkaas ku dhimatayna aad u badan tahay sidoo kale 22kii bishan 2015ka Barmiil oo ka tirsan degmooyinka gobolkaasi Nagoob waxaa askarta gumaysiga Ethiopia dagaal ka dhacay lagaga dilay 7 askari halka tira intaasi ka badan lagaga dhaawacay
سيدي يا طبعا كي بشان لبضا كون يوشان يا طبعا كبكا ودك مدى برقودة قبل كجرار كاتر سنة وحا كورهك مدى بابور ايوتان إذا مدى قميسيقا إثوبيا سقالي يا طبعا كي بشان لبضا كون يوشان يا طبعا كدك مدى برقودة قبل كاسي جرار وكم إذا حرومها أقوى وين أي إذا مدى قميسيقا إثوبيا إيا كوحدة إذا دورك ودنك أقادين يا كسوغن أي كدقايهين تقال كده عيوحة أسكر تقوم يسقى ثوبية لقد لي سد أسكري هلك ترى أنت عسك بدنا لقد لا وعي تقال هذا ودي حي عيدا كودني جحر أنت وقادين يا يكو قوم يستد ثوبية أو سجوك تا وقد عو ودن كوقادين يا كنا كلا دع ديجا أن أد أكل فوق فوق يا وحة أسكر تقوم يسقى ثوبية أدول ك يا قدر هذا كجوك عيد وقادين يا تقال هذا عسك سوق على خسارة لحال مجال دقارس عاصمة قبل كوقوي بري وحامان تي شريتو كرد عايشير سيهير صراها اللوصو اقاسمي شركاسي وحامد وسو ابابولي مامول كي هوري اي فرع قارسة لغو دورتي مامول عصوبه او جالية دهو قادين يا فرع ايضا مجال دقارسة هو قامين دونا سند كلابضاكون ايوه لحية طبانكا او حمال نوادي شريطه اباره لبدي دهور نمو ساعده بريغ افريكا مجال دقارس عاصمة قبل كوقوي بري كين يا كذا عايش شرسي هر سرع لوسو أقاسمي صونا قب قابي فرع برسنة جارية دو قادين يا شركة سيو ها شير لقو دورن هي معمول عصب أو مجرها أقبت فرع برسنة أي وحو أرد عايش هر سرع شركة وحا فري قدومي هي هرة حلكو كذا ما ضيف مضارع محمد عافي وحا لو فري أيضها قرآن كريم كا وحنا قلت عسك هذا شيء مسؤولي سر سرع أو كمدا دادك ديگان كاسي قبولك وقوي باري او شركاسي مرتي شرف كوها ايا مسؤولين كمبيدها جفه دو داريغا حرين توقع دين يا سيدو كالوحا شركاسي كاسو قيب غريه مرتي شرف نكوها نفتي هوري قراني او كمبيدها حلق مياشي هوري اوقع دين يا سعوتانا كجوغي مغالا داسي غارسا كان سوك اتمايه عرقا مريكن كا نفتي هوري قرانة ايا سيقو دادير وغاها اللي هلغن كاقو باني مدون كاي هرمود كاكاتا هاي جبهدا ودانيقا حوري انتو غادير يا ايو جبهده هوري اي سو مراي ودان كاسيو غادير يا ساقو شاقاي ان هرمان تودا اي جيد دير هي يكو غابان او ودفولين سيدي شعبكا او غادير يا مرونو غوص بحيلا هاق بميسيقا مدو اي ابيسين يا دو كالا قبا قبا دي شركاسي ايا كوي اللاباتان حمراد او كميدا جالية دا سومالي دا او غادير يا غارها فرع برسان هالكاسي لو قدو سيي شهادا شرف ايو كورساد اي قاتين لو كي بلود اي لصور رافاي مقالة أصل عاصمة ودنك أسي نوروي وحاكو سو قبا قبو باي أشير باللوضي اللبئي اللواتنكي بشان سونا قبا قبو باي صدحي اللواتنكي بشان شركة أسي وحا مدى يسو قيما دينشان أرور معارض وكسو هرجي دا حكومة دا قميسة دا إثوبيا أرور راداسي وحاكا مدها أرورك أو أن لافا ما جبهة دا ودنيقا حرين تا أغادير ياسي دا وكلا وحاكا مدها نغنقاقا حرين تا شعب كنقنبال الجبهة دا حرينتا أورمبيا لغلقاق حرينتا شعب كابير شانغول إيا جبهة دا ودريقا حرينتا سيدامو وجادة دا أورورها دا سيلو مدهي أيا أهاسيدي أي حكومة دا قميسيقا إثوبيا عمريغا دا أسود دا جين لهايين وحانا لفيرا يهتضبا دا صوصو دا إن لغو رواق مامو العصوب أويا شان شانتاسي أورور إيا كومدو بي مقالة دا أصلو إيا ولبانا سيدي قميسيقا إثوبيا عمريغيسا لصو قابن لها وريقارة يوروبايان كوجرهاية وزيرك أريمها ديبادة حكومة دا قميسيقا إثوبيا تدروس أيا بوقا شوكو مرح يقار كميدها قارة دا سيوروبا تدروس أيا وحاو سفر كيساسي كل كلمية جارية دها ودن كاسي إثوبيا كسو جيدا شركي وهر ريه أيا وحاو كوقبتاي مقالة دا لندن إساقا أوي كسو راعدي هولكي وشركاسي كوقبان لها فاشل آدي حوك بدن واربحين أمور تاسي كسابسان وحاينو هيا وريه هيا عمر
وزير كارمة دبدو حكومة قميسي إثيوبيا يا سفر دارو قلسي دو شرار وغسو قبل لها جالية دو قربة جوكت إثيوبيا كوداقا ودن كا يوروب دكتور تدروس أيا وحا وكبلا بشركي سيوغو هرية مغالا دو لندن ودن كا سينجريسكا وزير كارمة دبدو حكومة قميسي إثيوبيا يا عيب كارا عدي هولكي وشركو كدعي لها مركي لوا يا هالقف وكمد أهدتكي شعب كا يلوغو تلقلي إنا شركة كسو قيب قلان استغي وفتي لسعوتي ايا صفر استي حلقي او شركو فرمي لهام السفر كتدروز ايا طلابة دي كوبات كبلو دي فاشل ادو فالحون لامانا قران ايا تدروز انو سي ودي انك لسفر كيسا تدروز وزير كارمه دي بدو حكومة دا قميسي جاي توبيا ايا سعودال كيسا اوغا قولا لها سيد وچالية دو غربة چوك تو توبيا اوغا سو ابابولي لها دا قالة ديري انا اوغا هلي لها حكومة دا ديجي عبكي عدي سببا baahinta qofagaaraha kula hadlay raisul wasaare ku xigeenka labaad ee gumeysiga oo sheegay in Ethiopia dhabarka kaga jabtay qorshaha ay ka maaganayd qurba joogta qaarada Mareykanka iyo Yurub oo diiday inay bixiyaan dhaqaale loo qoondeeyay inay ku bixiyaan biyo xireenka wabiga Abay sidoo kale waxa uu sheegay raisul wasaare ku xigeenka labaad ee xukuumadda gumeysigu in la joojiyay dadka xogsatada ah ee wadanka dibadiisa u shaqo tagi jiray isagoo sabab uga dhigay in wadanka waxba ugu filayn kuna biiraan mucaaradka dawladda ka soo horjeeday ku sugan wadanka dibadiisa dawimaha iyo qadarinta mudano war wixii dalka ah iyo dibadda naga soo gaaray oo fiidimadan caawa ila STV kala socota waa naga intaan ku kulmi doona warkan warka xiga waaniga askari Cabdullaah Kii sidaas iyo salaamu allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mahasani daaskari abdullahi oo warkii dunida inuu akhriyay ayuu kaasi aha magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska waxaa toddobaadkii hore lagu qabtay shir ballaaran oo ay qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ogaadeen ayaa ku yeesheen halkaasi shirkaasi ayaa waxaa martay sharaf ka ahaa kana qayb galay mudane Riyale Xamud Axmed oo ka tirsan mas'uuliyiinta sare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa halgamaa Riyale Xamud ayaa waxaa uu shirkaasi ka jeediyay khudbada aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa taasi oo uu ku soo bandhigay ducfinimada Ethiopia iyo haatana meesha xaalkeeda uu marayo sidoo kale waxa uu kaga hadlay in Ethiopia oo iyadoo haatana teediba u tabarla
إن أي دلكي سوماليا جميسي حنا كهيسو هجامي ياشي سومالي دونا أي أكلة ترتميان مد والباسدي وإثيوبيا ودوان لها خد بداسي واحد مد آديات أقيم بدنا أيان إذا كسر دوينا يا إكبرشوا عن dhalinyaro waa la soo wada maray laba gabdhood hadii ay iskari waayaan ama ay is-ammaan sii waayaan ama laba wiil hadii ay isku yar hanaqoon is-ammaan sii waayaan waxay odhan jireen nakeen kala reebta yacni meel lagu soo kala baxay ama xeebta nakeen ama meel cidal caadal nakeen maxaa dadka isku tusaysaayood waanana kala qabanayaa baa leedahay nakici waxaa cidla iskula baxay ONLF iyo Ethiopia cid kala qabanaysa ma jirto waxay dhugta isku hayaanba waa cidlacad Ethiopia waxay tiri markay isku xeeqeen mar hadda inay isdiibteen war waxaan maqlayaa ONLF ay kala qabtaan maqlayaaba yiraahdeen idina uma dhawaa waradii kana waxay yiraahdeen kala qabtaan maqlaynaa iminka kala qabtaan ku jiraa kala qabtadaasina kuma iman sadaqad waxay ku timiday ديك إيا دوح إيا ديدي داتا بي كنت من داي تاسوا قضب إتوبيا إن بدن بيس أجلي سي شاكالة دلابات وحاجيري ويد يرى على عاليوه إس أجلي وقت ولا بيان الشاغي بد دولاه كسر الله قال مركو لسوه إذا ما وحي لنا آبو إنت أبا سود دي إنت أنا وان سود بوجي آبيا وحو كورن جري آبو ولي فتكو سي لانا كوهلين بويري fataku sayin le iyana ku heli maalintii dambe yaa dagaal la galay wiilkii baa yimiday wuxuu yiri aabo maanta intaan ku sayin la yahay buu yiri suduu kugu helay buu ka yiri wuxuu ka yiri aabo aniga oo dagaalkii ku jira un baa wiil yaro 20 jira yaa ay helay cirka ila toban wax ka fariistay buu yiri markuu gol xadkii soo qaaday uu kala goysid iyana qoslay buu yiri wuxuu iga yiri buu yiri war waan ku gowracayaa maxaa ka qosliyay waxaan soo xaystay min hadalkii aabahay ee ahaa markaan wax soo dilay aan soo boojiyaba uu oran jiray futa ku saynaana ku heli maanta futa saynaana tahay iyaan ogaaday mid markaa waa dhintay gol xadkii intuu isu bariyay oo uu sidaa isaga yiri hor soo aabaha u soo sheeg maanta in lagu helay Ethiopia in badan bay is ajabisay Soomaali oo dhan bay dulaysatay laakiin wiilal yar oo cawl cawlan oo ONF la yaado oo 230 ka qabiil ee Soomaali galbeed aan ogaadeen la yiraahdo daga baa kaga siisay maanta in ay yiraahdaan waxaan diyaar u nahay in dul iyo dad inaan ka wada hadalno taas waa arrintayda labaad arrin aan rabayna inaan xusuus gaar aan sameeyaan rabaa shacabka Soomaali meel uu joogaba abaal baan u haynaa anagu dowladdii Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed wuxuu u burburay isaga oo difaacaya ku mashquulsan inay xorowdo Soomaali galbeed sida awgeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba abaal baan u haynaa waa ka shacab madaxda kama hadlayo kuwa farta loogu yeedho kama hadlayo laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan abaal baan u haynaa Soomaali waa shan weeyaan sidaad xidigtaba ku taqaanaan sida kurdidaba loo qaybsaday ولا كردي لا يراد أنت بدل ما قشان قيب التركي يكون ناشهاي قيب العراق بيكون ناشهاي قيب سوريا يكون ناشهاي قيبنا إيران بيكون ناشهاي ودور إلى 10 مليون إلى سدومية من حقليين والله قيب سري صومارنا شم بيا هيد
بالعاني بقى لو قيبي صومالي وامد ويان ضد بقى وحي لذان النقرة صومالي من هو أف إيا اللقات يديما نقد حيب حين نقد حين وابا نسمى حيبا صومالي بقى وعلى قيب صري بميسة اللو ديبي مد عديل مد ودوبة قارنا فرصة ما يؤهلين إنا كحروبان قارنا ولي قميستي بي هستك يجيران هذا يرى تم هذا واته صومالي وإسرائي وين بدو بدون تا قوم يستهنا حتى نغسل الدين دوننا شاكدا إلى الصدحات صومالي محا هايستر وحا جيري جيرتي صدح الدبي دبي عب دبي مدو إيا دبي عسبا جيري كاين باي ولا داقي جيرين بي إيا باد باي هايستين لباح با أي مدي وحو دونا إنو صدح دم دبي ديلو لأن صدح دبي أو توف إنتا ودا اللي أي هاي وكود عواي وحو دونا مركا إنو كالش دارو إنو كالقايريو دونا وحو أي مدى دبي دي عسايا دبي دي مدوبا وحو كايري ورنيو دبي قان عد بيه يباد كي ونقو عيلي نما داقا يانا كاور رمان هدان نقد ديلو أون أنك دبي كاري عسايا كاري مدو يعني قو أنا كريا ودا نورانو iyagu oonan faamin meesha uu ku socdo haye yiraadeen dibigii adaab u dilay markay calooshiisa ka soo baxday baadana soo noqday wuxuu u yimid dibigii casa wuxuu ka yimid warneeyo bihi baadki way nagu soo yaraanayaan waxaana noogu wacan dibigan madow ka war hadaan meeshii ki cada aan mariyay isagana aan mariyo mari buu yiri uu ku cashay maalin dambe sawa telefoon awl soo yar dhuuman jiray online ku rashiyay yahay buu yimid dibigii casa wuxuu dibigii casa maanta cashada waxa gaagaadan kugu cashayn hadalkaan u socdo marka imikaar oranaya dibigii casa hadal murti buu yiri wuxuu yiri ama igu cashee ama igu qoreeco ama igu qadee anu maanta ma dhiman buu yiri waxaan dhintay markii aan ogolaanay in aad dibigii cadaa aad disho ee aan fahmo in meesha aad u socoto soomaali waxay dhimatay markii layidhi reer hargeysa idinku waad fiican tihiin reer puntland iyo garow waan ishaynaa garowa markii layidhi idinku waad fiican tihiin gaalkacyi iyo dhuusamareeb baan ishaynaa dhuusamareebe idinku si fiican baad ila shaqaysaan waa itoobiyaaga waxaa odhanaya dhuusamareeb iyo gureceele si fiican baad ila shaqaysaaye waa reer berdweyne wax la afgaran laayahay iyo buulo burde ولا بد عندنا لوتري وقت في عتي روح حاجة لجرا لا هو غير بنادري ومخدش عليه وعلى ضعف إلى مركة إلى كسماية إلى مال والبا سومالي مي جرنين خرجت ما أنت سومالي أردني وأنا لفوي ولا شيء يرى عول عولا أنا أقول أن كم ده هاي أدي دي إن أنا مدح فورا نقدر نوصلنا يسديبنا وقت جاي دون تبعه نقطة وأنا كحروب الدنيا تبي أنا عاجل جبنا ودي دونا soomaalina ama ha dheeraata ama ha dhawaato intay gabdhaha iyagaa qurux badan ay soomaali ay u joogaan soomaali rajay leedah soomaali oo dhan gabadha soomaaliyeed ba rajo waa waa gubsanaa gabdhaha iyagu weeyaan waa nasab weeyaan iyagaa badbaadin doonana gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha kari meeshay ka dhalaan kama dhalaan suma maqli jirin islaam tiraada eeyaha wiilka wiilka iga celi ama gabadha gabadha iga celi meeshaad ka dhashay kama dhaliini waa ta lagu jeex dhibaato dheeraada u mutaysata gabdhaha soomaaliyeed magaca soomaaliyeed waxaa badbaadinaya shalayna badbaadiyey maantana badbaadinaya beritoolana calankii saddexda shanta xidigood laha badbaadin dooni waa gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha iyagu jiro oo noolaada sheekadayda saddexaad oday weyn baa wuxuu yidhi saddex baa ila hadashay buu yidhi waxaa ila hadlay buu yidhi mowlakulmoodkii ama wadkiibaa ila hadlay buu yidhi wuxuu iga yiri buu yidhi eeyaahe miyaan kaa tabaa mise waan kaa tahtaahiyaa odoo mar keliya maan kaaga qaadaa mise de uu buka warda odayga uu buka war uu buka uu buka hee way ka raacday yacni in dadku ay sii qancaano tartiib tartiib waxaan ka yidhi buu yidhi ha iga tabine iga taahtaahi dan baa iigu jirtee kaadidii baa ila hadashay buu yidhi waxaa iga tidhi buri eeyaahe miyaan kugu dhagaa mise waan kaa dhidhibcaa daa kaadi hadday kugu dhegto waa nabad yacni dhaad casayni
لكن هذا وحنا كإمام ريان وادير لما فسي وحنا كإديم ويدي هيجود دقيقة إجا يار دب دم بيجود جرتين وروي بروح على جايبين أسير قصة شاب من القفل كذي يكون دقيقة لكن ديك كذي يكون دكتور يا أولياء الإسلام وحنا كتاهية يا كران كريسان مركين دم ب إسلام تيدي بإله هذا الشيء ويدي وحنا إجا تدي ويدي إياه نيان كاتجا مسوان كاتا تلار سدا وحنا كإديم ويدي هي إجت تجينا إجت تطلعش أما شرنا كات تطلع سنة لكن ده ما تدوى وقت جا كنت إيش يا جاي هذا إجت تبغى إيه ده ما أنا إساي وحن وجدنا سوماري ماشة دون تهجوتو أما قصيدة دون تهنا جاي إيشو سومالي بعنا هاي كم تجينا وان كده دب عينا وان كتا تاهينا عينا وان كتا تطلع سنة عينا لكن سومالي وما قودا عينا إن أرقوري كي يجا أنكوا هكوا سوتشيدين، وعند ما خشان، سومالي بدل أودت سوديبته، دالك عيا لقى سوديبي، أرجيسا لقى سوديبي، موديشا لقى سوديبي، جبوتي لقى سوديبي، داريسا لقى سوديبي كسمايو، هذانا، ولي ما أنا مخل، أو أنا رف أو غيرهاس، أما دك أسمح يا لينس، محي أرقوري كي يجو، سومالي دم جيو، وحو جيا قال كمدو، هدول كي يجا هيس. يقول دم بيسا ان دي يرد اصور راعي هل كانوا ان يدي دالحيس ما هي وحران يقمقن وحران تبايا وحران ترسنايا وحران دونايا محان دونايا اسلامي من دونايا صومالي من دونايا وحكه سيئ ما دونايا إيسار إما كاره باشا باشا فهاية سوى النبي أرين جرني تطقوا وضع عيسى قال كيسا قال كعمل كيسا عدي بسد حدا رقفاء على هذا حقا فرد بسوى عيسى أما ودم حدو يا رئيسا إيسانو وي باشا يدي أفر تلادو لي وردتكو إذن بوا وضع عيسى قال كوا عيسى أم ها عدا دا محمد وبهد وحانو قد جيدا إسلام نمو صومالي نمو أديك الصومالي أدل بهالي كرا محاد حافظ اسمه كامي هذا دينك إنجليز قدر هالي كتير محاد لندن أما مجاري رات اسمه كامي صار هذا أنا إيركو هادو إنجليز قدر كده يهادو لندن كده شو مكان الدوينة وحنا دينك عد سنة يا أخيار تاي إسلامي مدو أجاده سيدنا الله نقول بدنا تونو الله إسمه برنامج كين أما تايم تابل كين هكو جرتو قبل جيم مدوبة محول الولاد كين دين الدالي ما إن مركو هلا يروح تي هراهي دلية هي وطين يا ودو حاضر الله قد علي دلية هي ولاد كي ولي هي نهر عسلي الدنيا ده وربع جري يا وير الجوكتا إيه وهشر إلهي بقى خلنا محالي وحو ربوكا ربنا أقبله ويخبوه بانه الله يسخر هاي لو بينا خبري مدوبا هاي لو بينا حسابتا الله هاي لو بينا ربي اذن او اذن اومي نا اومي انا تحليل كين اد وانا جسان كي اي وقت سي اهيرو ولي وقت بعد هاي ست الله يداكو مرس لكن بريتول مرض يرجع اومي يا فرتي متر بعد غليسان اسلامي مو مهم صوماليين مو مهم ملك سو جوتان وهي شبه مربك لقبة يدين صومالي هديئو يهي نبر كسارت ككم مشغولة يا كالقات قاتك هكي يلينا صومالي وصومالي لكن من أجيداله ويا وحدك كالقات قاتك يا مركا أنا وحان إذي كغتك يا عاور وحان لغايا بإن المقالة هذا أن كبحو سيلا كسو نغدون الله قرن يا وحان إني كم هذا علينا يا سجارة يا سيجود بقى سنة قروح ده بدن له عند وقت قيمها بدن عاد إيش السنة الدنيا هي نجار كه يدل بقى عاد بس هو تكتل جارهان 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 كبدها يجا كبدها يجا كبدها يجا رغو إن رغو هم وقالين ما قبدهين
أو قشوا إسكون ميغارا دقال الله إيه الصومالي واحد إسكون لين جرتبة دبار بيها جرتي ينجيل لكن إمكا رقي واحد كبتي من اللي يلاد الديوس ديوس وبحارة ورحمناء دبار با الله كفصال الله ورايا جاول برناقة با يدهين بكولي والديوس أو رقي دبقان جري رقي دفاع جري رقي قيرون جري آوي محاكيري ما كاقل إيا بيزاق الحرى وحي اللوغو دارو رقي قيرا دابا كاقاري داد نما وحي كوها داي قبضو قبضو رقي هون جو جرين ما كاسا إذن الله هاي كود دولة أو بعدي مودة مدوسة سارة إذن مالي هي أغل كود دارو أو نهاركا إذن كأون باحن باله فقال روح الله محباها كهي ناسينا ويقبديه نورا وتكسر وضعك علينا نبا قياش او دو قاضي ياش وحن كغبح على هذا الكوان ديري سؤال الديار بانوه قف قال له سؤال كسؤال خبتان وحن انقرنا يوحبان كورنا يا وحن اسكو اقنهي انا وحل كا اي راعي دي معورنا يو سياسيين اي بكا يقاننا ننوال بحزب او كبيري يا ماش او مرايو وهو الاساق اطال كليا اي بلاق هذا اسلام نمو يا صومالي نمو انت كليا نسكو اغانو سوى لجرها ما انا هكا ولا اهانو الليه ان امانا ان قوة لحنانو هن اسكو بلانسانو وشي حنتي يا جايجنا كتريرا جسي يا هالكمية وشي حنتي يا جايجنا كتريرا و تای داوود یال ریال حمد احمد یولی با خود بدی سی قیمها بدنید ای مقاله در لندن او که چه دیه هدی این تاسی اینو کرد افنو هاتن اینو ملعسنو دینا عکالمیه سوگان تا ای عوی سینما دن عو اه ان این کتلا جلای Oh, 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 oh,
intaasi hadii aynu kaga gudubno kaalmihii suugaanta daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga ilays ee caawisnimadan caawo kala ah daawan jirteen barnaamijka bandhigga ilaysna waxaan ku soo qaadan doonaa warbixin dheer oo ku saabsan qaar ka mid ah saraakiishii sarsare ee taliskii dhergiga oo muddo 25 sano haatan ku dhow ay afgembi ku sameeyeen kooxda EBRDF ee ay TPLF-tu hormuudka u tahay. Saraakiishani ayaa weli qaarkood waxa ay ku jiraan safaaradda dalka Talyaaniga uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumeysiga Ethiopia. Qaar ayaa halkaasi ku dhuntay, halka qaar kalena ay ku dhinteen meelo kala duwan. Gaar ahaan warbixintan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan. hadaba warbixintani oo uu qoray wariyaha lagu magacaabo Sayle Hayden ayaa waxa uu ku bilaabay laba dambiilayaal dagaal Ethiopian ah ayaa gabaad waxay u ahayd safaaradda Talyaaniga ee magaalada Addis Ababa in ka badan 24 sano. Ugu yaraan 25 sano ayaa kasoo wareegtay markii la afgembiyey xukuumaddii dhergiga ee ay bari gantaalayeen midowgii Soofiyeeti. markii xoogaga hubaysan ee mucaaradka ahi ay ku soo dhawaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia May 27-keedii sannadii 1999, afar wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Mingiste oo ku gabanaya madowga habeenka ayaa waxay galeen safaaraddii Talyaanigu uu ku lahaa magaalada Addis Ababa. jawaabta askartii waardiyeynaysay albaabka hore ee safaaradda ee markii ugu horeysay la kulmay kooxdaasi wasiirada ah ee baxsadka ayaa waxay weydiiyeen aqoonsiga ciddii galbinaysay iyaga waa mid aan la hubin oo aan la aqoonsanayn. waxa keliya ee wejiga sheekada ee la xaqiijin karo ay tahay ayaa ah in laba ka mida wasiirada xukuumaddii dhergigu ay halkaasi ku hadheen, halka labada kalena ay ku dhinteen gudaha derbiga dheer ee safaaradda Talyaaniga ee magaalada Addis Ababa. sannadkii 1993 kusimihii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Mingiste ee Haylu Yamanu ayaa isna la dilay. 12 sano kadib waxaa isna ku dhintay dalka Eritrea wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii dhergiga ahaana taliyihii guud ee ciidamada Ethiopia, kaasi oo lagu magacaabi jiray Tasfaye Gebrekidan. waxaa la sheegaa intii ay rabshaduhu socdeen sidoo kale in la khaarajiyey qaar ka mid ah saraakiishii sare ee sida rasmiga ah ula shaqayn jirtay xukuumaddii dhergiga, gaar ahaan wasiirkii arrimaha dibadda Berhan Ubaye oo ahaa nin ay si aad ah isugu dhow yihiin Mingiste Haile Mariam. samaynta 3 sano ee Julian Assanger ee safaaradda Ecuador ee London ayaa u muuqatay fasax gaaban. wejiga xogtani ayaa xaqiijiyey in Baye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ethiopia oo uu la socdo taliyihii guud ee ciidamadii xukuumaddii dhergiga, ay ilaa iyo haatan ku sugan yihiin gudaha safaaradda Talyaaniga ee magaalada Addis Ababa. 15 sano oo ay ku jireen gudaha safaaradda ayaa waxay ku dambeysay in laba ka mid a raggaasi madaxda ahaa lagu xukumo dil daldalaad ah kaalintii ay ku lahaayeen xasuuqii dalkaasi ka dhacay awgeed. sannadkii 2013 ka mid a saraakiisha xukuumaddii dhergiga
oo ku xukunaa dilka daldalada ah ayaa loogu bedelay xabsi daa'in amriga ah ku furtaa si kastaba saha ahaatee ragga ku jira safaaradda oo hadda galay sanad 8 ayaa naftooda ku xukumay xabsi inkastay oo aan la ciqaabin dhinaca kale hadal qoraal ah oo ay soo saartay dawladda Talyaanigu sanadii 2014kii ayay Talyaanigu waxa ay ku sheegeen in labada mas'uul ee kamidka ahaa xukuumadii dhargiga aysan ku wareejin doonin xukuumadda EBRDF sidoo kale waxa qoraalkaasi lagu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay ka dhareegsan tahay mowqifka Talyaanigu oo arintaasi ka taagan yahay 12 sano kadib saraakiisha Talyaaniga ayaa mar kale xaqiijiyay mowqifka arintaasi ay ka taagan yihiin kaasi oo ah in ay ragasi ku jiri doonaan safaaradda dalka Talyaaniga si ay u sii noolaadaan marka la eego nooca arinta waxaan mar walba ka doortay in aanan siinin wareysiyo toos ah saxafiyiinta waxaanan mudnaanta siinayay jannalada furan ee xiriirka la lehay adaha xuquuqda aadanaha iyo NGO-yada xogayaha koobaad ee Talyaaniga Giuliano Fragnito ayaa sidaasi ku yiri email isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri mar kale Giuliano Fragnito waxaan xaqiijinayaa in xarunta safaaradda gudaheeda ay ku jiraan laba mas'uul oo sarsare kuwaasi oo ka tirsanaa xukuumadii dhargiga sidaas darteedna dawladda Talyaanigu kuma qasbi karto in ay ka baxaan safaaradda taasi oo ah sida uu qabo sharciga caalamiga ahi safaaraduna waa dhul Talyaani inta ay halis ciqaab dil ah wajihi lahaayeen arrinta ilaalintooda waa waajib ku qoran habka sharciga ah Fragnito ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta Vice News in labadaasi mas'uul ee Itoobiyaanka ah ee ka midka ahaa xukuumadii dhargiga aysan u ballan qaadin Talyaanigu magangelyo siyaasadeed sidoo kalena ma haystaan qareen u dooda oo la soconaya xaaladooda ayuu yiri wali barnaamijkeenni ayaana dhexda kaga jirnaa ee warbaahinta Vice News oo xukuumadda Itoobiya u dirtay qoraal ay wax kaga weydiinayso kiiska mas'uuliyiintaasi ayaanay wax jawaab ah ka bixinin Itoobiya dhanka kale haaska iyo caruurta Tadlaasa ayaa lagu soo waramayaa in ay dib u dajin ka heleen dawladda Mareykanka sanadii 2004 waxayna codsi u gudbisteen dawladda Mareykanka kaasi oo ahaa in la caawiyo fala kooban oo uu ka bixiyay warbixintii Vice News Felix oo ahaa ninka u qaabilsanaa hay'adda Human Rights cilmi baarista dhanka xuquuqda aadanaha ee wadamada Eritrea iyo Ethiopia ayaa sheegay in uusan si dhow ula soconin arrimaha khaaska ah ee kiiskaasi laakiin waxa uu xusay in ay wax ka jiri karaan waxa jira nooc kasta oo cabsi ah haddii raggaasi ay ka bixi lahaayeen wadanka falanqeeyayaasha caalamiga ah ayaa farta ku fiiqay in xukuumadda Itoobiya ay si rasmi ah u cabburiso aragtida xurriyadda hadalka ee dalkeeda faafreebna ay ku sameyso hadalka iyada oo gacan bir ah ku qabatay saxaafadda madaxa bannaan Itoobiya waxa ay sameysatay basaasiin tiknoolajiyada casriga ah iyo weliba baraha bulshadu ay ku xidhiidhaan si toos ah ula socda iyada oo lagu xanto in xukuumadda Itoobiya arintaasi qandaraas ay ku siisay shirkado ka tirsan dalkaasi Shiinaha doorashadii sanadkan ka dhacday dalka Itoobiya kooxda haysata talada dalkaasi Itoobiya ee EBRDF ayaa sheegatay in ay ku guuleysteen 546 kursi
ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya halkaas sanadii 2017kiina sidoo kale ay sheegteen in ay ku guuleysteen dhammaan ba kuraasti baarlamaanka marka laga reebo hal kursi oo ku guuleystay shakhsi mucaarada taasi oo ah 99.5% warbaahinta caalamka ayaa soo gudbinayay xukuumadda Itoobiya in ay tahay mid uu musuqmaasuq ragaadiyay taasi oo aan laga filaynin in ay qaado wadada wanaagsan wariyeyaasha maxalliga ah ayaa si aad ah loo xakameeyay iyada oo sanadkani Itoobiya ay noqotay waddankii ugu xidhista badnaa wariyeyaasha sida ay sheegtay hay'adda Human Rights Watch madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa booqashada uu bartamihii sanadkani ku tagay Itoobiya waxay dhalisay cadi xoogan iyada oo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay cambaareen dusha kaga tuureen Obama taasi oo keentay in ay su'aal geliyaan mas'uuliyadiisa taageerada military iyo waliba gargaarka ay dawladda midowgii Soviet-ti siin jirtay xukuumadii dhargiga ayaa ka dhigtay Itoobiya gaar ahaan gobolka Ogaden meel la isku hardiyo intii uu socday dagaalkii qabooba ee dunidu wali barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jirnaa ee xukuumadii boqor xayle salaase ayaa talada Itoobiya waxay lumisay sanadkii 1974 taasi oo ay sababtay abaar ba'an oo Itoobiya xilligaasi ku dhufatay arintaasi ayaana ku dhamaatay markii gole military ah ay la wareegeen xukunka kuwaasi oo loo yaqaanay dhargiga kooxdan military-ga ah ayaa markii ay qabsadeen talada dalka Itoobiya waxay markiiba amreen dilal maxkamad la'aan ah taasi oo lagu fuliyay 61 kamid aha mas'uuliyiinta xukuumadda Xayla Salaase xasuuqaasi ayaana intiisa badan waxa uu dhacay November 23-keedii sanadkii 1947kii Xayla Salaase ayaa isaga laftirkiisa waxa la dilay sanadkii 1957kii waxaana la sheegaa meedka boqor Xayla Salaase in laga mamnuucay eheladiisa iyo shacabka Itoobiya ee taageersanaa si aanay u muujinin shucuur danqasho leh waxaana lagu aasay baa la yiraahdaa mid ka mid ah xafiisyadii hoggaamiyihii cusbaa ee Mingisto Xayla Maryan dadka qaar ayaa sheegaa in lagu riday meydkii Xayla Salaase musqul ka mid ah kuwii uu isticmaali jiray Mingisto Xayla Maryan xukuumadda dhargiga ayaa soo saartay barnaamijyo taxana ah kuwaasi oo ay dib ugu habeynayso nidaamkii dalkaasi Itoobiya waxaana ka mid ah talaabooyinkaasi in dadka miyiga degan loo sameeyo sharciyo waxa kale oo la sameeyay shirkada caymis iyo waliba bangiyo maamulkii dhargiga ayaa dhulka miyiga ah u diray 10,000 oo dhalinyaro ah kuwaasi oo wax ka baranaya jaamacadaha si ay u faafiyaan aragtida kaanka cusub iyada oo dhalinyarada laga saaray cid kasta oo loo arkay in ay ka soo horjeedo nidaamkii cusbaa ee Mingisto Xayla Maryan talaabooyinkaasi ayaa waxaa garab socday dilal baahsan waxaana xilliga si Itoobiya looga yaqaanay argagixii casa qaar badan oo ka mid ahaa dhibanayaashii xilligaasi la xasuuqay ayaa ahaa ardaydii taageertay jabhada EBRDF waalidiintii ardaydii la laayay waxaa lagu qasbay in ay bixiyaan kharashka rasaastii lagu laayay ilmahooda haddii ay rabaan in la siiyo meydka caruurtooda si ay u aastaan waxaa la cadeeyaa in ka badan 500,000 oo ruux in la dilay intii uu socday waxaa loo yaqaano argagixii casa kaasi oo dhacay intii u dhaxaysay sanadihii 1977kii iyo 1978kii sida lagu sheegay
ee qiyaas ay sameysay hay'adda Amnesty International inkasta oo rabshadaha iyo xasuuqu ay hoos u dhacayeen 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay dhargii u qabsadeen talada dalkaasi Ethiopia ayaa ku beegnayd xilli Ethiopia ay abaaro ba'an ku dhufteen taasi oo ahayd sanadkii 1984kii kadib markii dhargiga xoogaa lagaga tuuray taladii dalkaasi Ethiopia sanadkii 1990kii dawladdii cusbayd ee Ethiopia ayaa gashay dambiye dagaal oo socday muddo 12 sano ah kuwaasi oo sida uu sheegay wariyuhu soo gabagabay sanadkii 2007kii wali barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jiraa ee isaga oo wariyuhu sii wata warbixintiisa ayaa waxa uu yiri laanshaha maxkamad dawladeed oo madax banaan ayaa waxa ay ku dhamaatay in xukuumadii Males ay ku tumato xuquuqda dadkii maxabiista ahaa iyadoo oo dadka intiisa badan la iska dilayay maxkamad la'aan halka qaar kalena xabsiye lagu hayay iyada oo aan wax maxkamada la soo taagin iyada oo ay jiraan in ka badan 100 xubnood oo ka mid ah taliskii dhargiga markii maxkamadeyntoodu bilaabatay sanadkii 1995kii kaliya 44 ka mid ah ayaa maxkamadda horteeda la keenay kuwaasi oo ay ku jireen 8 ka mid ah 12kii gudiga fulinta ee golihii dhargiga waxaa lagu eedeeyay dadkaasi dilka boqor Xayre Salaase wadaado haystay madhabta orthodoxiska 19 xubnood oo ka tirsanaa maxkamaddii maamulka boqorka ku dhawaad 2000 oo xubnood oo ka tirsanaa taageerayaasha kooxaha kacdoonka kaga soo horjeeday Mingisto ragaasi waxaa sidoo kale lagu eedeeyay dambiye ka dhan ah aadamaha iyo waliba xasuuq sababo siyaasadeed iyada oo loo cuskanayo waxaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay sameeyeen dilal bareed ah kooxad gudub awoodeed iyo waliba xarig sharci darro kooxda Malazanawi ayaa Mingisto laftirkiisa xukumay isaga oo maqan waxana uu ku sugan yahay dalka Zimbabwe tan iyo bishii May 2020kii sanadkii 1990kii kadib markii uu ku baxsaday diyaarad kuwa military ah xilligaasi oo uu sheegay inuu u baqanayo xerada tababarka ciidamada lugta ee Ethiopia Mingisto ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxweyne Robert Mugabe oo markii dambena siiyay magangelyo siyaasadeed Zimbabwe ayaa sheegtay intani ay ahayd abaalgud waxa ayna sheegeen in halganka xornimadoon ee Zimbabwe ay Mingisto iyo dawladdiisu taageero hagar la'aan ah u fidiyeen shacabka reer Zimbabwe Mingisto ayaana wali ku nool xaafad ku taala caasimadda dalkaasi Zimbabwe ee Harare gabagabada barnaamijkan ayaana ku sii siqaynaaya warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in taariikhda hoggaamineed ee dalkaasi Ethiopia aanay abid ka dhicin xukuumad ama dawlad amaba waliba boqortooyo soo martay dalkaasi oo si sharci ah uga degtay talada dalkaasi waxaana nooc kasta oo xukuna dalkaasi Ethiopia uu ku yimaadaaba lagu yiri warbixinta hannaana xoog iyo qori caaradii ku dhisan iyada oo qolo waliba marka ay qabsato talada dalkaasi ay sameyso argoosi cadaan ah oo ay kula kacdo qolada ka horreysay ee maamulka dalkaasi haysay
وحاسي واربحينتا لغوسو قباقبيي إن قولادها تلجوكتو واجب هدى EBRDF اي صفكا هوريكا غلين لنا احسوق مامو الحمدى موسوق ماسوق يوليبا كوتاك رفالكا ووديد ايادا اوان اي تشيرين عيدا سيرو اسميا اولاسو عنكرتا لباتو ينكا دالكاسي ايتوبيا كتاغن وهوبال ايا ليري ان نظام كبدلي دونا EBRDF اسنا او كوكعي دونو ميدا لاميدا اما با كدران وحيابيه اي كوكعين كوحدة EBRDF سيدا كوسون تن تاريخ دا دالكاسي ايتوبيا مرنبا لغمسوغا يوه ان EBRDF اي تلادا دالكاسي كوري چيسو هنان عدالد يولي با ديموقراطيا دا وحكليه اي لغاقا قادي دونانا واقوري عاردي iyada oo ay noogsoonahay ayaa lagu yiri warbixinta jiritaanka jabhado awood leh oo haatan iyagu dagaal baan kula jira maamulka EBRDF kuwaasi oo ay ka go'an tahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen kooxda dhigmiiratada ah ee magaalada Addis Ababa haatan ka amara ku taaglaysa وطايا خياري برنامج كاني انا كغاهد ليني قار كاميرا حكومة ياشي اما مسؤولين تي مامولكي درقيقاه او ايقو النقضي كوو ميلك لدوان كلن تي كوو كوچرا سفارة دا دالكاسي تاليانيغا ايو وليبا كوو ان اللوغين ميل اي چان ايو عرب ديگين ايو سيرو كاليه قاب حكوم كا تاريخيد اي دالكاسي ايتوبيا انتاسي ايو نغاقدن يهي تنا waxaa la soo gaaray daawadayaal xilligi aynu hawada isku macsalaameen jiray tan iyo inta aynu barnaamij karmid la mid ah isugu iimaaneyna waa bahda Ilaysa TV oo isku duuban oo idin leh nabadeey iyo nooli kulantay